طاقن طاقن مرات كانو ميول بوبي مركي فوض لورد وامايا وحينو بحاني قبل كي قبل هالكو تاقنا ميال فوري سينو قاعد ودق مدن خمتي شعب خيات رضا كنور الموجسان زالة شاقينا حزب الان هاي حزب قايم كرلو قاعد عمر البا على ماشي دردر قلنت تدل كدوان قلنت ايوفتي قبلنا وحقامني وزيرك وسارد اسكارتين تتكنوشي دا سومالي لان يمان تقاري دقم دا قبر ريكا ترسن قبل كي بلاي انتو كيال صدقكي كيال صدق ولي بادي نعمار الدوان قلن دوان قلن ماركاي درشدو دعيسو عدكي سامو الحوكو ليبن عدكي سامو الحوكو ليبن وعلى صبر قيمان دا وزيرك وسارد اسكارتين تيد دكتر عبدور الشيخ عبد الله يسوف نكوه اللي يي وزيرك وقينك وسارد وحبرشة دسينيسك سومالي لان عبد الحكيم سعيد بستالي برصابكو كوبلك قبيلي ماير كمقالة قبيلي قار كمدي حلب النظر قولياشا وكيلة يديقان كمسوليين إيا سياسيين كالدوان أيا عقاب لكتاي دكمدا عقابر وحنا يكور ميرين كوباي كسعوتو دوان قرين تعود بحياشو يقوصي نكو برالوجي قار صدكات كني وحنا وفتقو هقامني وزيركو أي كورا لقاتين وييلكا وحقردكا وقاشا الصلاديين تا غيباها كالدواني بلشدا بلشدا دقمدا عقبر اي كاترسان قبل كتبلي ولنكاسو ها دردر قلينتا دوان قلينتا ايين بلشدا لقبر الرجيو مددا حردي اني كفايريستانو يقاطان كاركاسي بسي دقمدا عقبر ونقطة من بعد كلا ترتان تا دقموينكا كاليبي كيدا كورمير كان يوزير كيسكارسين تا تكنوجد سومالي لان غروغو سومري قار كاميدا قبلا دا دلك سومالي لان امرو ديجيه قبيلي بربرا يبرعو waxaan u safarnay qaybkii xajdaalada kala duwan ee guftiga wasiirku ay ku doonayeen bulshada lagu faansiyo muhiimada kaarkani iyo qaadashadiisa waxaan mas'uuliyiinta halkaas ka hadlay ay dhahdeen waxaan degmada soo dhaweynaya wasii wogara saab iyo xildhibaan nabad ku soo dhaweeyay degmada degmadu way roobant tahay oo nabad qabtaa arrinka diwaan gelinto waxaan ku soo dhaweynaya degmada idii ku yimaadeen iyo heer degmada aan laydu ku socday gabiley in laydu ku baraarujiyo inaad tirada dadka kor u qaadaan muddada idin hadhayna si dadkiin isku diiwaan gelin lahaayeen inaad falugeed qabataan taa weeyaan ujeeday laga leeyahay waayo maanta gobolka gebida gebigiisaba 8 goobood oo keliya ayaa la keenay halkii ay ka lahaan jirtay 27 goobood uu gobolku lahaan jiray ugu horeyn aad iyo aad baan runtii idin ka mahadcelinaynaa sida diiran aad waftiga u soo dhaweyseen iyo waqtigan kala go'aanka runtii aad u samirteen inaad madaxdiina dhageysataan una xog warantaan waftigu laba ujeedo unbu u socday oo ay midi tahay inaanu u kuur galo hawsha diiwaangelinta ee guud ahaan dalkeenna ka socota degmadaaga barna siday runtii u socoto haddii caqabado jiraan iyo habsami socodkeeda inaan ogaano iyo qodobka labaad oo ah in dadweynaha aanu ku dhiirigelino inay dardar geliyaan abaabulka diiwaangelinta maanta hawshayn u soconaa waa hawsha diiwaangelinta ee lagu wada foogan yahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin runtii xog waranka wanaagsan ee naga siiseen diiwaangelinta agabar degmanimadeed weli sharci maaha soo maaha waxa kow ka ah waxa weeyaan siday dadku isu diiwaangeliyaan iyo tirada halkaa ka soo baxda marka inaad idinku cidna ku hadlaysaan maaha ku buur jooga iyo ku bannaan joogaba marka tartan baa soconaya gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba inay ismuujiso si ay uga qayb gasho horumarka waddanka socda waayo wax lagu xisaabtamayaa oo qorshaha qarameed lagu dejinayaa gobol bay ku nool maxay dhaqtaruba ay u baahan yihiin maxay u baahan yihiin maxay ahayd waxbarasho maxay u baahan yihiin maxay ahaydaan xagga amniga iyo booliiska waxaa lagu jaangooynayaa waxa weeyaan waa tirada weyn marka annaguna waxaan u soconaa inaan idinku dhiiri gelinno inaad guntiga dhiishas ka dhigtaan oo qof wal oo degmada ku nool oo aan hore u qaadan maxay ahaydaan kaarka codeynta iyo inta iminka qaan gaadhay 15 jirsatay inaad diiwaangelisaan gobolka gabile waxaa lagu xanta ama la yidhaahdaa waa gobolka go'aamiya madaxda qarankan hogaaminaysa ee tiradiisu ay hogaamiso haddii tirada hoos u dhacdo 500 keento kuwa kalena intaan la keena naanaysta ayaa magaca u baxay gobolka hore baabaysa meesha way ka baxaysa miyaanu qaadaynaa taa waa maya waxaynu u baahanay gobolkii gabile halkuu taagnaa meel ka horeysa inuu gaado
si uu jawaab gaarno waxaanu baahanahay inuu tirada kordhino isdiiwaan gelinaysa diiwaan gelintii oo maanta aynu ku jiro waxaa daba taalla soo saaristii xusbiga oo mar dambe soo baxay waxaa daba taalla oo iman doonta hadhowta in la doorto cidda waddankan hogaaminaysa madaxweyne ka noqon doonta deegaankan aynu joogna maanta deegaankeenna wuxuu ku calaamadsan yahay xusbi xusbiga inuu maanta hadho oo tartankaas soo socda ka hadho haddan baa inuugu jirta waa maya waxaynu u baahannahay inuu soo noqdo halkiisii soo taago iyo kaalintiisi ulaan jira qaato markuu soo noqdana cid baa ka sharaxan ciddaasina inay hormoodi noo noqoto aynu codkeenna siinaaba aynu u baahanna awalan inaynu iska wacyigelinno dumaraha oo deegaankan yeelanay tusaale ahaan iskuullada waxbarashada oo kale waxaa laga yaabaa markan iskuul la siinayo fiorin loo bilaabayo ama marka iskuul kab la siinayo waxaa la tirinayaa imise arday baa iskuulkaasi ku jirta marka haddii dugsigan agabari ku jira 500 arday ama 400 arday waxaa laga yaabaa in ardaygii halaa arday loo xisaabo oo kabka miisaanada ugu jiraya u noqdo 300 la siiyo lacag 100 doolar ay ku maamulaan running coskooga ay ku maamulaan macalimiintooda ay ku maamulaan dayactirkooga taas waxay ku imanaysaa marka deegaankaagu kordho ardaydaaduna way kordhaysaa waxaan u baahanay markaa inaynu dhan walba ka eegno cawdayaan 300,000 iyo dheeraad agabar boqolkiiba hal bay kaga soo hagaagaysaa marka sida codka guud sidii agabar markaa kor ugu qaadi lahayd saamiga boqolleyda